السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقالكم انت ان شاء الله وحان كغال دونا علي مسلم اها او لكل ما يدد كي لغو مغعاب جري فايكين جيغا وحنا كقري عادو ينكو دي دخمدو دي لاياب كلها كون سنكور مقالكم انت ان شاء الله وحان كسو قدبين دونا عادو ينكي دخمدو دي لاياب كلها او كسو اركي ونا كقري خليف كي عباسين لغو مغعاب جري المقتدر بالله waxaa u timid warqad fariina waxaana kaga imaatay boqorkii saqaalibada saqaalibadan waxaa lagu magacaabi jiray shucuubtii degi jiray ruushka wixii ka sukeeya yaani wadamada ruushka ka sukeeya sida Poland iyo Serbia iyo wadamadaas waxaa lagu neenaas jiray boqorkaas khaan Bulgaar nahri Volga waxaana laga wadaa khaan waa boqor Bulgaarna waa Bulgaaria iyo wabiga Volga ama boqorka Bulgaaria iyo wabiga Volga boqorkaas wuxuu ka dalbaday boqorkii Cabaasiinta ama khaliifkii Cabaasiinta oo warqadii uu soo diray ku codsaday in muslimiintu ay u soo diraan dad culuma ah oo dadkiisa diinka Islaamka bara fahansiyana sidoo kalena in la kaalmeeyo oo xoolo loo soo diro kaalmo maaliyadeed ama mucaawino waxa dhihi karto sidoo kalena wuxuu dalbaday in masaajid loo dhiso iyo in dhufays ay muslimiintu u dhisaan khaliifkii Cabaasiinta ee Muqtadir Billaah wuxuu diyaariyay wixii laga dalbaday oo dalabkii warqada lagu soo diray oo dhan sidoo kalena wuxuu ka codsaday caalim muslim ahaa oo lagu magacaabi jiray Axmed ibn Fadlan oo caan ku ahaa cilmigiisa iyo runtiisa inuu hoggaamiyay kooxda safarka u baxayda kooxdan loo diri doono saqaalibada ee laga doonayo inay islaamka ugu yeeraan inuu hoggaamiyo dadka saqaalibada ahna ay diinka islaamka fahansiyaan oo diinka islaamka ugu yeeraan Axmed ibn Fadlan iyo kooxdiisu waxay ka dhaqaaqeen Baqdaad waxayna u safreen dhulka loo yaqaano Tataristan hadeertan intii ay jidka ku sii socdeen Axmed ibn Fadlan wuxuu ahaa nin jecel inuu wax walba uu la kulmo ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan uu sii arko iyo dhaqamada la yaab kale ummadahaas ummadaha islaamka ka duwan uu arko uu qoro intii ay sii socdeen jidka waxay sii mareen magaalo lagu magacaabo Jurjaan ama Jurjaaniya waxay ahayd magaalo aad u qabow isagoo tilmaamaya Axmed ibn Fadlan qabowgii magaaladaas ay kula kulmeen wuxuu yiri markii wax ka qoray waxaan tagnay magaalo lagu magacaabo Jurjaaniya waxaanan aan kula kulannay magaaladaas qabow aad u daran xataa laba ka mid ah raggii safarka igula jiray oo safarka ku socday waxay hilmaameen geelkoodii habeenkii yacni geelkii ka seexdeen iyagoo wax daba u shidan oo geelka dhanba waa hilmaameen qabowga dartiis subaxii markay soo kaceen oo way bariisteena waxay arkeen geeloodii oo geeriyooday qabow dartiis oo barafoobayba wuxuu yiri sidoo kale Axmed ibn Fadlan markii aan aado marmarka qaar musqusha si aan wajiga isaga soo dhaqo waxaan soo laaba jiray iyadoo garkayga uu barafoobay ood moodaba ja barafo oo igu dhagan inuu yahay wuxuu yiri sidoo kale waa isaga tagnay magaaladii oo jidkeennii ayaan sii qabannay iyadoo mid walba annaga naga mido uu isku daboolay shan maro qabowga dartiis aanayna ka muuqan indhihiisa maahane yacni jirkiisa meel aan indhaha ahayna aanay ka muuqan markii uu dhammaaday Ibn Fadlan safarkiisii uu ku joogay saqaalibada wuxuu u safray dhulkii Vikingiga markii ugu horreeyday Vikingiga iyo saqaalibada ama Bulgaariyiintii wabiga Volga waxay ahaayeen dad kala ganacsada waxay iibsan jireen Vikingigu wax soo saarkii reer bariga sida xariirta dharka suufka laga sameeyey dahabka iyo qalinka iyagoo beddelkeeda ka iibin jiray malabka iyo addoommada halkaas ayuu kula kulmay Ibn Fadlan markii ugu horreeyday dadkii lagu magacaabi jiray Vikingiga isagoo tilmaamaya muuqaal ahaan sidii u yaaleen wuxuu yiri waxay ahaayeen dad dheer oo jir buuxbuuxa weligay ma arag wax ka kor waaweyn waxaa moodaa geetimireed kalarkooduna waa jaalle iyo guduud isku darsamay mid walba iyaga ka mida wuxuu wataa faas seef iyo midi mar walbana kama tagto jirkoodana waxaa ku xardhan shaabado kor ilaa hoos ama waxa loo yaqaana taatuuga dumarkoodu mid walba oo ka mida waxay qoorta ku wadataa katiinad katiinadaha ay wataan dumarkoodu qaar waa qalin qaar waa bir caadiya oo macdana qaarna waa dahab katiinada ay wadata haweeney kasta oo iyaga ka mida waxay tilmaamay xoolaha uu ninkeedu haysto haddii ninkeedu uu maalqaban yahay iyo haddii ninkeedu uu faqiir yahay waana dadka ilaahay abuuray kuwa ugu qurun iyo ur badan uguna wasaq badan wuxuu yiri kaadi iskama dhaqaan saxarana iskama dhaqaan sidoo kalena jaanaabo kama qubaystaan cuntadana markii ay cunaan faraha iskama dhaqaan mid walba oo ka mida maalinkii wuxuu madaxa iyo wejiga ayuu dhaqdaa wax kale iskama dhaqaan wejiga iyo madaxana wuxuu ku dhaqdaa biyo kuwa ugu qurun iyo wasaq badan isagoo tilmaamaya siduu arrinkaasu ku dhacay wuxuu yiri haweeneyda iyaga ka mid a ama addoontu maalin kasta waxay soo qaadaa weel biyo ah weel xoogaa weyn oo biyo ku jiraan kadibna waxay u keentaa ninka sayidka u ah ninkaas wuxuu sameeyaa biyaha wejiga ayuu ku dhaqdaa madaxana wuu ku dhaqdaa wuu ku dulshanlaystaa xaakuu ku tufaa candhuufuu ku tufaa kadibna waa ay ka qaadaa waxay u geydaa kan ku xiga midka ku xigana wuxuu ku sameeyaa kii hore intii uu ku sameeyey biyaha kadibna waa ay ka qaadaa waxayna u geydaa midka ku xiga
isna wuxuu ku sameeyaa labadiisii saaxiib ee hore wixii ay biyaha ku sameeyeen ilaa ay ku wareejida dhammaan dadka guriga ku jira. Wuxuu yidhi, waxaaba mooddaa dameero dhumay, waxay dhisteen guryo waaweyn oo ay ka dhiseen alwaax. Guryahaas ay dhistaan ayay isugu yimaadeen, yacni 10 raga ama 20 raga, iyagoo ah mid walbana uu wato adoontiisa ama xaaskiisa. Halkaas ayayna isku galmoodaan oo isugu tagaan, iyagoon kala xishoon, oo mid walbaa saaxiibkiis isagoo uu fiirinaya uu u jeedo ayuu islaantiisa u galmoodaa. Dabcan, marka loo fiiriyo Axmed ibnu Fadlaan wadaadka, isagu waa qof muslimina, nadaafadda iyo xishoodka iyo dhaqan xumada in la iska ilaaliyana waa qayb ka mid ah diinta Islaamka. Isagu aad iyo aad ayuu ula yaaban yahay, oo wax laga yaaba ay la tahay waxa ay dadkaasu samaynayaan laga yaabay inta annaga la yaabannahay in ka badan inuu isagu la yaabanay. Aan ku socona sheekada, isagoo tilmaamaya sidii u cibaadaysan jireen, wuxuu yidhi, waxaa ka mid ahaa dhaqamadooda oo dhaqan u ahaa mid walba oo iyaga ka mid a inuu subaxi soo baxo isagoo hadiyada sida, kadibna uu yimaado alwaax weyn oo ay taageen, kadibna ay weji dad u sameeyeen, weji dad ay u yeeleen, agtiisana uu dhigay hadiyadihii uu siday, kadibna uu u sujuuda alwaaxa kana baryo inuu irsaaqad u sahlo, sidoo kalena inuu u sahlo nin ganacsada ah oo xooliha uu iibinayo ganacsigiisa ka iibsada. Haddii aanu ganacsada helinna, subax kasta sidaas ayuu samayn jiray oo hadiyada ayuu qaadi jiray. Sidoo kalena waxay samayn jireen intay lo' iyo ari gowracaan oo madaxyadooda alwaax ay dhulka ku taageen ay sursuraan, alwaax badanay dhulka ku taageen, madaxyada xoolihii ay gowracaan ay suraan, ayay ka seexan jireen, yacni habeenka ayay ka seexan jireen. Habeenka waxaa imaan jiray yuri eeyo, kadibna waxay qaadan jireen oo cuni jireen madaxyadii xoolaha ay meesha sureen. Subax markii ay soo kacaan oo madaxyadii ay meesha ka waayaan, intay farxaan ayay waxay dhihi jireen, ilaahaygii wuu iga aqbalay hadiyadaydii oo waa uu cunay. Mar uu ka hadlay dhaqamada mujtamaca wax ka midana, wuxuu yidhi, intooda badan waa cabtooy khamriga aad iyo aad u caba. Waxaa laga yaabaa midkood inuu geeriyoodo isagoo weelka khamriga gacanta ku haysta. Sidoo kalena haddii ay qabtaan tuug, yacni mid tuug haddii ay soo qabtaan, waxay keeni jireen geed aad u weyn, kadibna madaxa ay xarig u geli jireen, waa ayna laalaadi jireen, yacni waa ay daldali jireen. Meydkiisana bartay kaga tegi jireen isagoo suran, ilaa meydkiisu uu iska go'go'o oo qoraxda iyo roobka iyo waxaas cimilada isku korba bedelayda ay jirkiisa dhammaydo. Dhaqamadii layaabka lahaa ee uu ku soo arkay Ibnu Fadlaan Vikingiga waxaa ka mid ahaa wixii ay ku sameyn jireen meydkooda. Wuxuu yidhi, midkood markii uu geeriyooda waa ay gubi jireen, haddii uu ahaa fakiir waxay u sameyn jireen doon yar, kadibna meydkiisa doonta ay ku dhex ridi jireen dab ayayna qabadsiin jireen. Laakiin haddii uu ahaa nin xoolo leh oo maalqabeena ama uu ka mid ahaa madaxweyntooda, waxay u kala qaybi jireen xoolihii uu ka tegay 3 qaybood. Qayb waxay sii jireen ahalkiisii iyo caruurtiisii iyo dadkii uu ka tegay, qaybna waxay ugu soo iibin jireen dhar qurux badan oo yacni dhar madaxeeda, qaybta kalena waxay ku soo iibsan jireen khamro maalinka ay gubayaan, khamro ay ka dhirgaan maalinka ay meydkiisa gubayaan. Sidoo kalena waxay weydiin jireen addoommadiisii iyo addoommadii uu ka tegay qofkii doonaya inuu la dhinto sayidkiisa. Hal qofaa la rabaa inuu la dhinto sayidkiisa oo lala gubo. Qofkii yidhaahdo aniga oo gacanta taaga kama laaba karo doorashadaas oo waa lala dilayaa. Isagoo ka sheekeynaya sidii ay yeeleen mid ka mid a madaxweyntooda ama maalqabeenadooda, wuxuu yidhi, waxay meydkiisa geliyeen qabri 10 maalmood. 10 maalmoodna haweenaydii lala dili lahaa ama addoontii lala dili lahaa waxay ku jirtay khamri cabow iyo inay sarkhaanto iyo waxaas ayay ku mashquulsaneed. Markii la gaaray maalinkii la dili lahaa, waxay keeneen maro ama sijaayad qurux badan oo kuwa ugu quruxda badan ah. Mar sijaayadda waxaa tuleysa haweenay duq ah oo ay ugu magac dareen malakulmowd. Meydkiisa waxay dhex dhigeen sijaayaddii ama gogashii quruxda badneed, isagoo ay ugu labiseen dharkii ugu qurux badnaa, dahab iyana ay ku xardheen korkiisa. Kadibna meydkiisa waxay dhex dhigeen doontii lagu gubi lahaa. Doontana waxay u saareen khamro iyo qudaar iyo hilib. Sidoo kale waxay keeneen dooro, yacni dooro ama digaag sidaa u taqaano, iyo sidoo kalena waxay keeneen neef lo'ah. Kadibna dhexda ayay ka jareen mid walba oo ka mid a dooradii, eygii iyo lo'dii, kadibna waxay ku dhex rideen hilbahooda doontii lagu gubi lahaa. Waxaa imaaday kadibna ragga oo wata gaashaamadooda wata, gaashaamadoodana biro ku garaacaya si uu dhawaq u sameeyo. Waxay sidoo kale khamri u keeneen haweenaydii lala dili lahaa, addoontii lala dili lahaa, addoontii khamrigii cabtay cabaarii haystay, kadibna waxay ka codsadeen inay doonta gasho, yacni doontii ninka lagula gubi lahaa. Wuxuu yidhi Ibnu Fadlaan, waxaan arkay iyadoo diidan oo dhibsanaysa waxaas, yacni dhimasho ma rabto oo dhimashada ayay diidan tahay, laakiin waa ay ku qasbeen oo haweenaydii toleyda duqda ahayd oo sijaayadda toleyda markii hore oo malkumoodka igu magac dareen, haweenaydaas ayaa ku riixday. Wuxuu yidhi, waxay ku xireen haweenaydii la dili lahaa geed, qoorta ayayna xarig kaga xireen oo ay ku ceejiyeen.
wuxuu yiri haweeneydii duqda ahayd ay malak ulmowdka ku magacaabayeen ayaa timid iyadoo midi weyn wadata, kadibna waxay bilowday in haweeneydii ay midida ku mudmuddo. Raggu intaas waxay garaacayaan gaashaamadii ay wateen si ay dhawaq u sameeyaan oo khaylada gabadha la dilayo aanay haweenka kale u maqlin, kadibna in dumar in lala dilo yacni sayidyadooda aanay u diidin iyagoo bahalka ayay garaacayaan. Markii ay naagtii dhimatay, meydkeedii waxay dhex dhigeen doontii, waxaana doonta dab qabadsiiyey ninka geeriyado amaal qabeenaha midkii dad ugu xigay. wuxuu socday safarkii Axmed ibn Fadlan 11 bilood sanadkii 309 hijriga ayayna ahayd oo ku baagneed 921 miilaadiga. boqorkii markii hore dalbaday muslimiinta isaga iyo shacabkiisiba waa ay muslimeen. qormada Axmed ibn Fadlanna waa qormada keliya ay taariikhyahanadu ka faa'iideen dhaqamadii iyo caadooyinkii sidii u yaaleen Vikingiga, maadaama aanay jirin taariikho kale oo laga qorqoray xilligii ay Vikingigu joogeen, oo sheekooyinkooda waxay ahaa jireen sheekooyin afka lagu kala qaado, yacni sheekooyin laysaga sheekeeyo oo dadku jiilba jiil ay sidaas isugu sii sheekeeyaan, ma aanay ahayn wax qoran. qormada Axmed ibn Fadlan waxay ahayd tii ugu horreeyday qoran ee tilmaamaysa uu qorayna qof la kulmay dhaqamadooda iyo caadooyinkoodana arkay. muuqaalka maanta insha allah intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.